ضربت الديار كوا إذا ماذا قلب كسيدة أو فلونية أمر كي حكومة دا أها إن إذا كفل اللوص حول عاصمة دا حصلين تيدا وحاكا قلبت الديار كوا سد حقوتو أو كترسن إذا كاس أو يسوقو ترى أفرت إذا قرنك قلب كسيدة إذا كاسو مانتي تدياروا إنت هكذا تاجن سد كبار كود إدبد تاجين أنت سئنت وقالها أنا قاضي هل كان لسوي استاجي؟ تدي أدنى أمرتي وحان هي هذه أمن كشقيان إن أيضا كان سد حد بوتاء لك هنا هل كان سي أنا وحقي جنه أمن كقبل كبنادر يدمان أنت أودو أنت كفوق بقى أيضا كان وحديار ويهين أوامرته إن يقاتان وحديار ويهين إن شعب كودا إلا شقيان وحديار ويهين إن عرب تيران نمانك برعدي ميت كأه oo shacabka Soomaaliyeed gumaada iyagaana insha Allah ta'ala maantay soo ciribtiri doona oo waxa weey waxba kama soo hari doonaan ciidankan waa geesiyaal runtii diyaar u ah inay xasiliyaan caasimadda isla markaana ay ka hortagaan nabadiidka u diidan shacabka Soomaaliyeed inay horumar gaaraan dowladnimo gaaraan lana tartamaan dalalka kale adduunka caasimadu si u noqoto caasimadii dalka hooyadii ummada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo ciidankan waa ciidankii loo soo xulay waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaasha ciidamada oo runtii juhdi badan geliyay sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo adiga ra'iisul wasaare oo runtii amniga sidaad u siiseen ahmiyadda gaarka ah iyo in la helo xasilin nabad waarta waxayna natusaysaa in shacabka Soomaaliyeedna ay kalsooni ku qabaan hoggaankiina sidaas daraadeed mudan rais wasaare ku soo dhawow waxaa la idin ka rabaa marka inaad u hoggaansanaantaan awaamiirta idin siiyaan madaxdiinna madaxdana waxaa laga rabaa xuquuqdiinna inay bixiyaan laakiin sugidda amnigu macnaheedu ma aha in dadka la dhibaateeyo waxaa muhiim ah horta in magaaladu ay tiraahdo waxa yimid ciidan na dar yeela na ixtiraama xaafadaheenni waa laga dhameeyey kuwa dhagarwadayaasha ahaa habeenkiiba xaafadaha la socdaa ma cabsanayno haddii laakiin dadka dariiqa maraaya idinka idinka baqaan amniyaad sugtaan iska daaya idinka ummadda dhibaato ku ah idinkaana laydin habaaraya waan codsanay ciidan in la isu keeno ciidanka la isu keeno waa idinka idinkaa la idinku tijaabinayaa wixii hore u dhici waayey oo ah 9 maalmood kadib waxaa la idinka rabaa inaad isla xisaabtantaan idinkana la idinla xisaabtan dadka Soomaalidu way dhibaatoobeen idinku waxaad u timaadeen inaad dhibka ka saartaan inaad dhib u keentaan la idinkama rabo waxaan rajaynayaa marka inuu ilaahay idinka dhigo kuwii ummadda Soomaaliyeed horumar u horseeday wax walba ood u baahantihiin kala hadla taliyaashiinna agabkiinna raashinkiinna daryeelkiinna iyo mushaarkiinna haddaadan haysanina mushaarkiinna u sheega si laydinkugu dhammaysto laakiin waa inaad ogaataan inaadan ahaynina dad caadi oo tihiin ciidan qaran oo ah ilaaliyayaasha qaranka waana saas u dhaqantiinma aad is ilaalisaan idinku si aad ummadda Soomaaliyeed u ilaalisaan waxaan idin rajaynayaa guul waa idin sii noqon doonaa haddii ilaahay iraado waa idinka soo warqabi doonaa